وحمانتا مجالات هرقيسة لقدا فروي شركي لبادي دقالها السومالي لان او كاقيب قلي مدحوينيها السومالي لان مدانا موسى بيه عبدي شركاسي يا انتي السعودي هل كاسي قناع سيدا كلا دوينا يسو سارا كوسو بادي يقار كميدا شركة داها دالكا ويقوه الرئيسو شركة دالو يقانو سومالي لان بولتر اسوسيشن واحد دالادا يكون ميديسيهين شركة داها سو سارا بيت كوادانيغا اه دا ديگا غاية سوم بالتري وواح دالاد اي كومي دي سيهين شركاداها كاگان عصادا سو ساريستا بيت كي ديگاگا دالادان او هيك سيگادو يهي سيدي اي هرو غمر لهايدين عا خيرات كا ديگاگا بيت كا اسلامار كان ايو سو سار لهايان بيت تيالي واي كورو قو قادي لهايان سي لو هلو بيت شوكتا ugu horeen halkaas waxa ka hadlay Dr. Mustafa Maxamed Cabdi oo ah maamulaha suuqeynta dalada Somboltry ee digaaga iyo beedka waxaanu ka waramay ka daladahan waxyaalaha ay soo saaraan maadaama ay yihiin shirkado ay ka shaqeeyaan digaaga iyo soo saarista beedtayadu sareeyso waxaanu dul istaagay inay u taagan yihiin sida umada reer Soomaaliland u helayaan waxaan joognaa xarunta lagu qabanayo lagu soo fadhiyay ganacsato shirkada qalaha laba شركه غالية شركه غالية شركه unta dabiiciyana la siiyo aan waxaan aanu shirkan waxaan ahay dad investor oo maalgashada shirkan dhaqaalaha Soomaaliland waxaan nahay qayb muhiim ah door muhiim ah ka ciyaarna sababtoo ah beedki dibadda dalka lagu soo dhoofin jiray waanu hakinay anaga ayaana soo saarnay beed dalka ku filan beedka waxaan u dhoofinaa wadamada jaarkan u dhoofinaa sida Djibouti oo kale beedka waxaan u dhoofinaa waxa kale aan u dhoofinaa wadamadan jaarka Soomaaliya oo kale waan dhoofinaa sida Puntland oo kale beedka waan dhoofinaa dhaqaalaha dalka qayb la xadlan kana sidoo kale 300 oo qof in ka badan oo si toos ah iyo si dadban shaqaale u ah ayaan shaqo u sameeyay Soomaaliland oo maalintii oo wax weeyaan family-gooda inkam uu ka soo galaa marka run ahaantii shirkadaha beedku dhaqaalaha dalka laf dhabar ayay u yihiin waxaana muhiim ah in la dhiirigeliyo oo bulshadu ay dhiirigeliso beedkana wax weeyaan ay iibsadaan bulshadu dalada imisa ku midoobay marka dalada beedka dalada waxa ku midoobay shan shirkadood oo ah shirkada koowaad ah Mandeq shirkada labaad oo ah Somyaman shirkada saddexaad oo ah Hormuud shirkada afraad oo ah AC Farm iyo shirkada shanaad oo ah Tay Farm gobolada Soomaaliland waxa ku leenahay booramo kala xarun ma ku leenahay laakiin inta badan afarta kale waxay hoos yimaadaan gobolka marada jeex xeergiisa inta badan dadku markay dalka wax soo saar ku sameeyaan wax dhibaato meelaha dibadda laga keenay idinka xukuumaddu garab istaag in leeg bay idin muujisay si loo joojiyo beed dadka ka imanaya maadaama tacabada gelisay inkiina la qaato si dadku ay u helaan beed lagu kalsoo dadkiisa lagu sameeyo dowladdu runaantii way ku ammaanan tahay waxay noo samaysay inay naga hakiso beedkii dibadda ka imanay aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay walow baryahan dambe iminka ay jiraan cabashana aan ka muujinay qaybta wasaaradda maaliyadda qaybta kastamada aan u gudbinay inuu jiro beed banaanka ka yimaada beedkaas oo Itoobiya inaga yimaada isla markaana curyaamin ku ah inuu socdo beedkii dalka laga soo saaray marka arrinkaa dawladdu si fiican baa wax noogala qabataa haddana arrimaha jira hawsheeda waa wadnaa waxaana rajaynaynaa in ay sidii hore ay wax noogu qabatay si lamida ay wax weeyaan talaabo nala qaadi doonto waxa jira waxyaalo farabadan oo dibadda laga soo saaro oo qiimo la ah dibadda laga keenay isku galaan dadku aad ku dhibaysi shirkadaha kale wax soo saarka anagu waxaan kaga duwanahay horta marka koowaad qofku marka uu muwaadinka beed dibadda laga soo dhoofiyo beedka lama aqoonin waqtiga uu dhacayo iyo waqtigu soo baxay toona midna lama aqoonin waxa dhici jirta qofku markuu kaas beed iibsado 150 beedka uu khasaari jiray oo xumaan shukeyn jiray anagu hadda beedkan soo saarna waa beed daraya fresha qofkii marka uu iibsadana 100% wax ka khasaara aanay jirin marka qofkii dhaqaalihiina mu khasaarin sidoo kalena dee dalkii dhaqaale kamu bixin oo wax weeyaan beedkii dibadda laga keenay jiray dee waan ku hakinay sanadkiina waxaan soo saarna 3 milyan oo beed aan soo saarna sanadkiina bulshada Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa horta beedkeena waa beed dabiici ah digaagga waxa weeyaan dalka lagu dhaqay tiradoodana badan
مركب سي دلكو هرمرا شركته هنا مالجلين تاي سميان هرمراي سي سميسو وحنكون ديري جلينا إمبيت كا دلكا مركب كواد مهمة كواد لسيو لنا يبصدو تد كده يرتاحنا وحلي بيت كوا حلي رهذا وبروتين كا قف كفقير كا قف كهيل ما يبصن كرو كلون ما يبصن كرو واي واكو قالي عنا نلا مو ذهلي كرو قف كفقير كا هي وكهلا يا بروتين كا وجو بدن وبيت كا مركب تد كده يرتاح وحلي هي أجادا إنه بيت كيا هي بورتين كقف كفقير كا عرض هيرنا هذا لصي.